munaasabada furitaanka carwada wax soo saarka taliska ciidanka asluubta soomaalida ee lagu qabto magaalada muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare xildhibaano xeer ilaaliyaha guud ee qaranka taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya taliyaha ciidanka asluubta wasiirka cadaaladda guddoomiyaha gobolka banaadir sare eeyaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu casuumay kooxda fanaaniinta onkod iyo bambeyda asluubta ayaa heese iyo muusig kala duwan ku soo bandhigay sareeye guud bashiir maxamed jaamac bashiir goobe taliyaha ciidanka asluubta oo munaasabadda fura ayaa ka warbixiyey wax soo saarka ciidanka iyo qalabka ay farsameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe wuxuuna xusay inay dhowaan soo bandhigeen gaari aan xabadi karin kaasi oo ay sameeyeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee xamar ayna dadweynaha wax ka iibsan karaan muddada saddexda maalina oo ay furan tahay waxaan rabaa oo kaliya inaan taliyaha guud ee ciidanka asluubta sareeye guud bashiir maxamed jaamac inaan halkan taliya kusoo dhaweeyo taliya kusoo dhawaao wasiirka cadaaladda mudane abukaato xuseen xasan wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaafta guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada xubnaha aqadka sare taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed xeriiryaha guud ee qaranka sarreeyaasha ciidamada qalabka sida taliyaasha ciidamada ciidanka asluubta taliku-xigeenada ciidanka asluubta soomaaliyeed ee hogaanada dhallinyarada sportiska ee nooga timid dalkooda ku soo noqotay ee reer australia kooxda onkod ee ciidanka asluubta soomaaliyeed iyo bambeyda dhammaan saraakiisha ciidanka asluubta in ay markay waqtiyadooda xabsiga dhammaystaan diyaar u yihiin inay bulshadooda ku noqdaan wuxu soo saaraan ayagu ay wacyi geliyaan dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye mudanaale marweyn ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa sharaf u ah muddo dheer kadib maanta inuu soo bandhigo wax soo saar lagu sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho wax soo saarkaasoo isugu jira qaybo aada iyo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin qalabka xafiisada iyo guryaha qalabka dhismaha kanjeelooyinka iyo waxa la midka ah qalabka aluminiyumka dariishada iyo albaabo iyo nooc kasta oo laga sameeyo muraayad iyo aluminiyum qalabka lagu nadaafadda oon si gaara ugu talagalnay si hadda ka bacdi qalabka noocaasa looga dalbo dhallinyaradaas inay farsameeyaan oo hagaajiyaan waxaa kaloo aanu maanta soo bandhigaynaa qalabka gaadiidka ama gaadiidka samayntiisa waxaad la yaabi doontaan oo haddaan hadda idiin sheego aad la yaabi doontaan ciidanka asluubta soomaaliyeed inay dib u habeeyeen oo farsameeyeen baabuur aysan xabadu karin ama nooca loo yaqaano bulgrup taasood maanta ku arki doontaan barxadda goobtan aanu xafladda ku samaynayno bandhigaaso socon doona muddo saddex maalmooda oo maantay berri iyo saar dambe annagoo dadweynaha ay u furan tahay lacag la-aanna ay tahay lagu soo gelayo qofkii dalbada qalabkaas meesha lagu arko ama mid kuu rabo asagu naqshadiisa inta caruuru socotana loo samayn doono qiimo jabis aada u weyn sababta aan ugu dooranay maalmaha arbacada khamiista iyo jimcada inaanu bandhigaan samaynayna waxay tahay waa maalmaha aroosyada u badan yihiin oo dhalinyaradu is aroosto oo halkan lagu dhigo aroosyada marka waxaadnaa qoysaska soo koraya inaanu gacan ka geysanno oo wiilashayadii iyo gabdhahaygii ay eedaynayeen oo ilaahayan shalaytu dembiye naga galeen walow annagu aan idhaahno waa la soo masabitay intooda badan in ay u abaalgudaan dib ugu celiyaan oy u sameeyaan qalab farsamaysan oon magaalada laga heli karin kana jaban qalabka magaalada lagu iibiyo mudane guddoomiye mudane aaday mar weyn maadaama aanu idin soo wareejin doonno oonu idin tusi doonno agabka kala duwan iyo noocyadiisa kala duwan oo bannaanka lagu bandhigi doono lana idiin fasiri doono annagoo rajaynayna xafiisyadiinu inay noqdaan kuwa ugu horreeya oo dalbada oonu maanta liis qori doono madaxda qaranka ee halkan joogta inaanu ka qorno waxaan kaloo idiin sheegayaa in aanu bilownay maadaama ay dhacdo waayadan dambe in madaxda iyo shaqaalaha dowladda gaadiidkooda lagu xiro waxaa qarxa oo ay wax ku qarxeen dhowr mas-uul oo aynu aada u jecelnahay
dalkaan wax badan u qabtay sida dhalinyarada saxaafadda oo aad moodo in aad loo taargad gareeyo shalayto inay ahayd baan umaleynaya marka ugu dambeysay oo aan maqlaya wiil saxafiya in wax loogu xiray waxaan idiin sheegayna ciidanka asluubtuna adeeggaas idiin furay oo baabuurtiinna samayntooda hagaajintooda dhaqidooda iyo serviskoodaba ay idinkugu samayn doonaan si aad u yar si idinkuna amnina aad u heshaan jeeb xanuunkana la idinkaga yareeyo oo jeebkiina laidin hagaajiyo oo waxaad ku bixinaysaan wax aad uga yar aad ugu bixisaan si ay dhallinyaradaasu agabkay ku shaqayn lahaayeen ay ugu iibsadaan hadhowtana ay wax ka badan u soo saaraan haddaan intaas idhaahdo maadaama aanu ficil idintusi doonno waxa aanu samaynay ka mid tahay dhismaha waxaanu dayac tirnay dhismooyin fara badan iyo dhallinyarada xabsiyada ku jirta oo ay ka mid yihiin hadda dhismaha socda ee waxaanu dhisnay oo ciidanku dib u dayactiray taliskii guud ee ciidanka asluubta soomaaliyeed ee kilomitir 7 ku yaallay oo maanta operational ah ciidanka oo dhanna ay ku shaqeeyaan ku howlgalaan halkaas waxay ka dhiseen dugsi qaadaya 1000 arday hal mar lagu xarayn karo oo ciidamada qalabka sida ee kala duwana waxay dhiseen oon aada uga mahadcelinaynaa iskaashiga iyo wada shaqaynta talisyada ciidamada qarabka sida bakhaaradii ay isticmaali lahaayeen gaar ahaan kuwa aada loogu baahnaa oo kuwa hubka iyo rasaasta oo xoogga dalka soomaaliyeed aan u dhisayno waxaanu dhismayaal kale u dhisaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyaguna muxuu ahaa ay ka mid tahay mashruuc muxuu ahaa hool ilaa 1000 arday iyo hal mar ku qalinjibin karto iyo xafiiska wasiirka kuwa imtixaanaadka iyo muxuu ahaa mashaariic kale oo aada u badan halkaas waxaad ka garanaysaan inaanu ku taaganahay waddadii ciidanka asluubta soomaalida ku muxuu ahaa aasaasmay annagoo aada iyo aada ugu mahadcelinayna kuna xusayna kuna bogaadinayna taliyihii ugu horreeyey ciidanka asluubta soomaaliyeed oo ciidankan u jeexay khad ah inuu wax soo saarka dalka wax ka qaato hamayna weyna ay ciidanku magaalada muqdisho ugu soo dhoweeyeen si kalgacal iyo reynrayn leh haddaan intaas idhaahdo annagoo inta kale idin tusi doona mudane guddoomiye mudane aley marwooyin waxaan rabnaa maantayto in waxa halkan ay wiilasha iyo gabdhaha xabsiyada ku jira iyo macalimiintoodu ay sameeyeen aad indhihiina ku aragtaan muxuuna kuna dhiirigelisaan in aad idinku ka dalabtaan shalayto waxaanu furnay mashruuc dhammaan ciidamada qalabka sida iyo 150 dhallinyarada xabsiyada ku jirta ah lagu bari doono muusiga muxuu ahaa orkestrada ama oo kuwaas oo aan muxuu rajayn doono inuu noqdaan national orchestra oo xafladaha waaweyn ee qaranka ay noqon doonaan kuwii muxuu ahaa heesaha iyo muusiga muxuu ahaa caalamiga ah iyo kuwa qaranka soomaaliyeedba ka garaaci doona taasna waxay ka mid tahay qayb mashruuc mashaariic xiriir ah oo uu madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ugu deeqay guud ahaan ciidamada qalabka sida gaar ahaana ciidanka asluubta soomaaliyeed inuu hirgeliyo oo uu socodsiiyo iyadoo mashruucaas uusan ku ekayn ciidamada iyo maxaabiista keliya hase yeeshee laba maalmood oo ka mid a toddobaadka la bari doono oo mashruucu gaari doono xeryaha agoonta ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo xarunta ama xarumaha caruurteennii wiilili gabdha lahaa oo dembajiifka ahaa oo ciidanka asluubta soomaaliyeed uu ka soo ururiya dariiqyada kuwaasoo xarumahan geynay macalimiin barta luqadda ingiriiska iyo luqadaha cilmiga sida fiskiska xisaabta kemistriga muxuu ahaa iyo muusikadaba uu noogu deeqay kuna tabarucay madaxweynaha jamhuuriyaddu aadna hadda indhihiina kusoo arki kartaan markaad xarumahaas tagtaan caruurtii shalayto koolada dhuuqaysay ingiriiska ay ku hadlayaan iyo xisaabaadka ay xalinayaan iyo mustaqbalka ifaya oo ay dalka muxuu ku leeyihiin taasna waxay ka mid tahay waajibaadka
أو ليه هي عيدك كأسلوب الصومالي إنه لما يرد الصومالي أما حبسة كتره أما الدريقة هي اللي إني دخل علم يدب هو أبو ران نورون يمسقل ونعكسن هذا من تأثير هذا وحن مكر قاركم إذا محابيس فرسما ده برت أنت إحران إسلامك أنا سمي أجابي ذاك الدوين عروض اللغوص وبنجه وسجوني أولها التي في قبلشو أدرين كذا كيف العلي أيا كنا إحنا حسينا برتين ألحق الجواردة سيد الله فرسما يجنجلون ككراسة يمي سدها قلبي الحفي سدها يجيف كجريها أنت الحرساء محبين سيد فرسما ده فردي الله سمايو دارك سيد الله طلا نلاقيكم مسمى جديد سيد على طلا سمايو هذه أنت فرسما ما أرتم إيش لا يخطر أنتي مت أنك تيجي مجرد أنت بقى فايز حتى ديك فوق ما توها مستقبل كتجينس أنا سبر فيش نقومش بس نورتي مستقبل كدوي دم على حارج جينا يا معركتي إن معركة waxaan aan bartay odan inaan ku shaqeysto oo ma aragtay dadkay waxaan ugu qabto ala waxa jiifka ah sida fadhiyada dadada sida gadahaasa ee kuwo farkeetooy fadhiyada hadan wax soo saaray maxabees wasiirka wasaaradda cadaaladda garyaqaan xasan xuseen haaji ayaa sheegay in ujeedka arwadaani tahay kala faa'iideysiga isdhexgalka qaybaha kala duwan ee bulshada هذه أنا أقوم هذا علينا يا كلي بشير وسوق عام قابية بندقان لابد من المناسبة لأن يرد النوع ما تسبوت تجا المناسبة ده أنا مركز لسكت دارو فنهانتي وحا كسب بعيا فائدة أديات وين وسط حقلك بالشدة إكل فائدة سي مركا وفرصة أديات ونعكسن تليه وأقوم مع سنتها مدن قدومية سيدة الله سعطة بحكومة فرراك الصومالية قولها وزيرة وحي كشقين توبا مسل بوليتكا الرول ما توبا هاس متكما دعوها ليرا هذا توبت أمنية عدالة توبت هاس حلبيقة إلا بهاي لابا حلبيق بمانت قوجوغا كأهل قولها أغل كسارة حد واحد قصو أنسحيسي أضافوا كامل إيسو شرع يروي السايع كدينا ماذا بنانا ولا تجعل مسوماسو وهالبيك وحكومة عيالا كدوم يادي على بعضكم حسن تاي هالبيك كلا أو كجرو هالبيك بدن ما دام علينا هاي وهالبيك وحصو ساركا يدمغ أسلوب وحصو ساركا بنك على ما تلين تسيو وحاوي وسياسة الدولة إن لها له أيضا أسلوب أو كوبرين كلي إن إلاليا محابس وإن كثير قاتان وحساسات الدولة ما أنتوا حاجينا قلب كل الدول أي صار صارين لغة بعينها هي شعب كسومالي لا ملك سو أي جوعان إن كفاءة إستان أنت ملك لا يورع سن لهاي وبرنامج كي إسحلقان كوكيب كي يهي وإسحلقامين وحبا الشعب وصو سارين بي أي صو سارين وإن لئيب سلا وإن دالك الوردسا انتي ملك للو آذل هاي دبائي يو هندي هاي ملاز وحي صو سارين وإن لئيب سلا تليا الهنو شيري إن هذا كوهو لنيهين قواريدا حبد كريم إنا يسميا وحلبيك هذي اللي قالوا هو زاد بعد ذلك بكفاني كرتون وبنا هناك رام اللي قال لي مركة تانية تاس أهلي أهلا كوم هاد علينا يا وحصوصان كسوكو تانيها ونوش يغي حروما دائرتا إي أغونتا لوحنا أنا يوم وحلبيك هلايد وأنتين أمدي أمدي عند باتوين عارتي أقوم فربنا جرتا ما تعطي نوع إيمان لهاين نوع هيس لهاين تلي وكسي درنا له فرحدا أرميش أدريم لهاين مركا ويلي قبل يرير أو كجرا لوحنا عليهم حروم حاس أو أمد الصوماليين يقعمها أفران لو باهنها ما كان ما دام الدخل قدر ويرير بريتو وحنصوص على كرنا دميرة
dhinaca kasta ka dhisan dalkana waxa u tari karo. Arrintaasina waxaa weeye mar horena waa u gasheen, haddana waa ku jirtaan, waana ku mahadsan tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad taliyaha kala shaqaysaan sidii xarumahaas iyo ogoomaha loo ilaalin lahaa. Dhinaca kale, wasaaraddu waxaa kale ay ku mashquulsan tahay xabsiyada dalka in la dhiso. Xabsiga dhexe waad u jeedaan, waa xabsi aad iyo aad maaragtay da'diis u dheer tahay, oo la rabo hadda dib u habeyn lagu sameeyo, dhaqaale badan u baahan, loo baahan yahay in laga qaato qiibtii ugu wanaagsaneed. Taliskii usluubta, alxamdulilah, taliya hadda noo sheegay, hadda waaba dhaqan kale, waa la joogaa oo uu shaqaynayaa. Xabsi kale weyn oo meesha ku yaallo oo caalamka noo dhiseena jira isagana, marka banaandir xabsiyadeeda hadda maasha allah si fiican ay u socdaa. Dalka intiisa kale, garoway xabsi weynaa ka jira. Waxaa kale qorshaysan xabsi kale in busaaso laga dhiso. Marka dowlad goboleedada kulligooda, waxaan rajaynaynaa insha allahu mid kastaba in xabsi weyn oo xabsigan hadda ku yaalla Muqdisho lamada in loo helo. Dadaalkeedana waa ku jirnaa, insha allahu waana bilaabi doonaa. Ciidamada usluubta waa ciidamada qalabka sida ay ka mid yihiin, shaqo aad iyo aada muhiim u ah dalku u hayaan. Maxaabistii ay hayeen oo si fiican u ilaalinayeen way ku mahadsan yihiin, waajib qaran ay guteen. Maxaabista maantana la joogta, yaad ka garan kartaa in ay ilaaliyaan maxaabista si sharaf leh iyo maaragtay aqoon iyo sharci ilaalis ku jirta inay u ilaaliyeen. Muuqaalkoodaad ka garan kartaan. Anigana wasaarad ahaan kormeer baan ku leenahay, marka in maxaabistaas intay ka dhammaysanayaan xukunkooda la ilaaliyo, la daryeelo, wax la baro. Jaamacadaha hata waan qabnaa, waa furteen iskuulkii, waa la socdaa jaamacadaha, maaragtay manhajkooda lagu daro. Ardayga markuu soo dhammaysto xabsigiisa, in maaragtay bulshada uu dhexgeli karo oo shaqana qabsan karo. Taasna waxaaba daliil ka ah wax soo saarkan aad u jeedaan ayaga qayb ka ah. Marka tan iyo taasna waa dardaaran, waana arrin adii hore ugu jirtay inaad sii adkayso. Tan guud ahaan garsoorka, iqiimihiis kala duwan, waxaa socda dadaal aad iyo aad u weyn, anagoo raacayna tilmaamaha madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha, anagoo raacayna tuubta cadaaladda iyo amniga halbeegada loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa in wax badan aan qabanno sanadkan intuu dhammaanin ka hor. Shuruucda dalka u yaallo oo wasaaradda diyaarisay ilaa 2030 ayaa hadda marahayaan. Shuruucdaasna labada aqal ay imaan doonaan, labada aqalna insha allahu inay fududeeyaan dhinaca shuruucda, garsoorkana inay ku dadaalaan hirgelinta sharciga iyo sareynta sharciga inay ku dadaalaan. Tan kale oo aad isxilqaan oo wax kasta lasla leeyahay shacabka iyo dowladdaba, waxaa weye dalkeena gacanteenaan ku dhisan karnaa, ajnabi wuuna caawin karaa, laakiin midnimadii haddana noo sheegay kooxooda unkudoo aad iyo aad aan ugu hambalaynayo mar kastaba heesaho la dhiirigelinayo, tilmaamahaas oo suugaanta ku baxday inaan maaragtay aan raacno midnimo wadajir inaan ku shaqayno. Taliye mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad aan kugu mahadnaq. Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdullaah ayaa ku dhawaaqay in carwadani furan tahay. Intaa kadib waxaan isleeyahay ciidamada usluubta ma aha ciidamo xabsi, waa warshad soo saarta wax fara badan. Ciidamada usluubta waagii hore waxay ahayd
هيد وح صوصار به ملفر بدن وبيرة وحولة وورشد يعني وح كستا وح كستا أو وح صوصارة وكجري هذا الرد كي أيه هيان وهذا اللي يردي هذا شارلكا رنجيكا يلوغا هنّي وهذا اللي يردي اللي نوشيغي إني واح بادان أوي سو سارين اللي نتوسطو ولي بيريكا عجائب كالي وحوي بابور أن حبتو كريم أيه سمعين بالي وارن آت إياري نوفاز حق لنيس هل إيري واند اللي يرد الصومالي دو شيغي إيري قاسي وحوي وقبيلك إي حمانتيس تدوينا الصومالي قبيل شقاكم علي لابا تشير باني دي الحسوسين ايا وطلقني قبيل وكبحي ميدي وحوي كل سقال بقول أفرتني صدحني مركي لسميي حزبي لقد إسرائيل صومالي ميل كستوي جوبت واحد نقطة من واحد نقطة قبل ما دور ويسكتوا بنايد واحد قبيل إذا متر نصيب در كل سقال بقول كنتوني اللحدي مركي لسميي برلمانكي كميلقار هي حكومتي كميلقار سياسيين تي لغو صوت دورتي هيبلو وكود عيني ناي نوك البرلمان وحي نغدين ميليه لغا صوت ديري وحمي قبن وحي اهي نغدين وكود نيستي وددك الصومالي وحبوبتنا بيرلي ايو معالي دا حولي دا قطر ربادي وبدنا وحوي دقالها انا حولها هي بيرها سميتو لها لكن وحا صوب احد قميسي تلياني سيو بابي ايو اسوائل ايو هدف كيدي من مدى صومالي وحالة سميه اللاروش ايو وحبال لبحيه تدكي كلكا وهاجا سيدا كيما وحي نغضين كوه هدما دبنا لوغو ما نخون دبنا لوغو ما نخون تدكي صوماليه ايسو درسلي الرنتا وحا سميه وسياسيين تي وقلكا وهديك سدي كميزي كتاليان هلكا كنتون ايو سغالكي مركي دورشدي بارلمان كلا سميني وحاي نقطي إن لغو ترتمو سببتا وحا لو أركي دولو إن لغو هدماي وحاي نقطي إن سيحوغ لغو ترتمو وحي كدن بي دورشوي كدن بي وحاي نقطي حبت إن لغو صوبح واللي استلو وسياسيين تدوينا الصوماليين وحبه وحاكم ورهي لكن سياسة يدو طلقوا هالكا مرهي وميلحون مرهي اتكستا ستاي دو تاوشي دولت دي كعان عيد مدى قلب كسداه وقامين ايه وحاي باللو دي اني قبيل كي للتا قالب وصيدا لولتا قالبي وحلولتا قالبي وحال السنية شقا لو ابو ريدتكي وحبرشا لسيي عافمات بار لسيي امنيين والخ او قف قي قف دلا وحو نغضي ميلك سو جوغ اينو بقو او اونا اسكو دينين وقف دلو انو وحان جوغي مركا لحدن يساقالكي وحان جوغي مقالة هر اللي ايان جوغي والله حلقا انقو جوغنا ايان اي تدكو اينا يكبقا او قفنا اونا كديرن اينو قف ديرو دادكا صومالي مدو ايو كسو دي ارنتا وحنكا حماي تقال كي تدواتن ايه تدوا او ها تقال انكو رادين ايني مدنما صومالي
iyo xoreyn guud ahaan dalka Soomaaliya wuxuu inagu celiyay dagaalkaas qabiilkii oo laga tagay in la yiraahdo loo yeero odayaashii uu kacaanku yidhi ka saaray meesha in loo yeero oo la yidhaahdo dad ciidan laga dhigana keena oo qabiil ah xooloho iyo dhaqaalena keena dagaalkaasi wuxuu inagu celiyey qabiilkii oo ilaa maanta hadda aynu joogna joogno waxaan isleeyahay shicibka soomaaliyeed shaqo kuma leh dhibaatooyinka la leeyahay qabiilka qabaailku waa dadka masaakiinta ah ee jooga waxaan qabaa siyaasadda aan ka midka ahay ayaa leh dhibaato kasta oo dalkan haysata siyaasiinta leh waxaan leeyahay dhallinyaradaan la hadlayaa hadda dhallinyarada soomaaliyeed walaalaatihiin qabiil waa dhiig waa loo dhashaa laakiin qabiil siyaasad shaqo kuma leh siyaasadu waxay ku dhisantaa afkaar waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun mid ahaataan inaan laydinkala saarin inaan reer hebel laydinka dhigin oo laysku kiindirin inaad mid ahaataan siyaasadana aad cod ku diidaan siyaasiinta aad cod ku diidaan siyaasigii samaynaya waxun maya inaad tidhaahdaan idinkoo isku duuban intaa waa idin leeyahay ereyga kale dhallinyarada ka timid Australia meel fog bay ka yimaadeen sporti bay u yimaadeen sportigu wuxuu ka mid yahay waxyaalada dadka isku xidha ee fiican fanku wuxuu ka mid yahay waxyaalada dadka hogaamiya heesihii halka laynoogu qaado nuxurkoodu wuxuu ka ahaa aynu ka fogaanno qabiil iyo kala qoqobnaan aynu noqonno mid isku duuban oo qaran soomaaliyeed ma ku dhisayno qaran soomaaliyeed qabiil wallaahi baynaan ku noqonayno qabiil kuma noqonayno waxaynu dowlad ku noqonaynaa afkaar weyn dowla afkaar bay ku dhisantaa afkaar bay ku dhalataa waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed yaan gaar ahaan u digayaa oo aan leeyahay yaan laydinkala dhaqaajin yaan qabiil laydinku kala dhaqaajin soomaaliya ha midowdo soomaaliya ha adkaato soomaaliya ha midowdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo nagu marti qaaday anigi iyo inta kaleba halka maxtarkuna waa inoo furan yahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin muuse maxamuud ciisow muqdisho